madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa maanta too taliyaha milgaar wuxuu u magacaabay ciidamada booliska ee Puntland kadib markii uu xilki ka qaaday General Cabdirsaq Afguduud iyo taliyihii ciidanka loo yaqaan birmadka booliska ee Puntland waxaana ka dambeysay mar ay isugu gacan qaadeen taliyashu magaalada Boosaaso kadibna la sheegay ilaaladooda inay rasaas rideen rasaastaasina waxay dhalisay dhimasho iyo wariba wasiirkii amniga Puntland qarjab oo ku dhaawacmay hadaba marsi hore simanta ayaan fayeenka Puntland Cabdullaahi Maxamed Jaamac Quraan Jacel oo magaalada Boosaaso jooga telefoonka aan ku wareystay Cabdullaahi Maxamed oo mahadsan tahay sida la socotid bishii aan ku jirno oo shanaad shanteedii waxa ka dhacday dhacdo magaalada Boosaaso ee xerada ciidamada ee birmadka Puntland oo ay sababtay in wasiirka amniga dawladda Puntland uu dhaawacmo isla markaana dhimasho iyo dhaawac saraakiil iyo askarba keentay oo ay sababeen askartii taliyaha booliska Puntland iyo taliyihii birmadka isku dhacay sida awgeed madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi degdeg ah oo xaaladdaas soo qiimeeya kadibna madaxweynuhu maanta wuxuu soo saaray dekreto shan iyo tobankii bishii shanaad oo ku saabsan xilka qaadis taliyaha ciidamada booliska Puntland iyo taliyaha ciidamada dirmadka Puntland labadaba waxaana madaxweynu maanta xilka ka qaaday sareeyo guud oo Cabdirsaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud sidoo kale madaxweynu xilka ka qaaday taliyihii ciidamada dirmadka Puntland gaashaale sare Cismaan Xasan Cuuki Afdalow labadaas maanta madaxweynu meesha waa ka saaray sidoo kale wuxuu madaxweynu maanta isku meel gaara u magacaabay taliyaha booliska Puntland Cabdirsaaq Shire Ereg oo ahaa taliyaha ku-xigeenka booliska ayuu madaxweynu wuxuu ka dhigay taliyaha guud ee booliska Puntland si ku meel gaar ah waa tahay taasi waa isbedeladii booliska lagu sameeyay marka dhibaatadii arintii dhacday marka ciidamadu isku xabadeeyeen oo madaxdaasi booliska ay hadda xilka laga qaaday ay ku direen maxaa iyada lagu xalliyay sida la socota kiis baa ka dhacay meeshaas sababay dhimasho iyo dhaawac ciidamadii Puntland ah iyo dhaawac soo gaaray wasiirka saas awgeed ayaa dawladdu waxay gacanta ku haysaa kiiskaas oo dhan sababta keentay iyo cidii kalifay iyo cidii ka dambeysay iyo sidaas kar isku dhaceen oo xoogeedu noqotay wada shaqeyn la'aan ka dhex jirtay taliyaha booliska iyo taliyaha bidmadka baa inuu ahaa madaxweynuhu soo saaray guddi kadibna madaxweynuhu soo jeedintii iyo xogtii ay soo gudbiyeen guddiga kadib madaxweynuhu soo saaray go'aankaas xilka qaadista saraakiishaas maanta ah kiisku waxa weeye waa baaritaan guddi baa loo saaray qaybtiisa koowaad ayaana haddeertana maanta madaxweynuhu kasoo saaray xilka qaadistaas waase kiis gacanta lagu hayo oo guddi gacanta ku hayaan waan la soo bandhigayaa qaabkii iyo dhibaatadii dhacday inta dambeynta berigaas inteeba ku dhaawacantay khilaafkaas labada taliya dhexmaray dhaawacu askartuna waa jirtay dhimashona waa jirtay waxaana xoogeeda keenay islaan darro ka dhex taagnay saraakiisha sare ee booliska oo sababtay in kulligood maanta ay madaxweynuhu xilka ka qaado kiiskaas oo dhammaystiran dhibkii dhacay iyo siduu ahaa iyo weliba qaladaadkii dhacay iyo sababtay u dhaceen iyo cidda lahayd intaba la soo bandhigay waa tahay ugu dambeyntii adoo mahadsan waxaad nooga warantaa marka wasiirkii dhaawaciisii sidee buu hadda yahay aad buu fiican yahay wasiirka amniga dowladda Puntland dhaawac sahlan baa gaaray isaguna aad buu wacan yahay dhakhtar buu ku jiraa Jabuuti aad buu wacan yahay